maxaa ku dhacaya jirkaaga haddii aad cabto biyo diiran? Guud ahaan cabista biyuhu waxay aad ugu fiican tahay caafimaadka jirkaaga iyo sidoo kale hab nololeedkaagaba. Iyadoo sidaas ah, ayay haddana dhakhaatiirtu waxay aad ugu taliyaan cabista biyo diiran subaxdii iyo waqtiyada kaleba. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa 8 faa'iido oo cajiiba oo aad ka heliso biyaha diiran oo aad cabto. Kow, waxay horumarinayaan dheefshiidkaaga. Si aad u horumariso dheefshiidkaaga, bilow inaad si joogtaa u cabto biyo diiran. Biyaha diirani waxay si weyn uga caawinayaan dheefshiidkaaga inuu si fiican u shaqeeyo. Dadka dheefshiid xumada ka cawda waxaa lagula talayaa inay bilaabaan cabista biyo diiran maalin walba. Laba, waxay kaa daweynayaan calool istaaga. Biyaha diiran oo aad si joogtaa u cabto calooshaada oo marani waxay kaa daweynayaan calool istaaga. Si aad ula dagaalanto calool istaaga, waxaa lagugula talinayaa inaad aroor walba cabto koob diiran oo biyo calooshaada oo maran. Si aad faa'iidooyin badan uga sii heshana, waxaad biyaha diiran ku dari kartaa liin dhanaan ama malab ka hor intaanad cabin. Saddex, waxay kaa bogsiinayaan cuna xanuunka. Biyo diiran oo aad cabtaa waxay kaa bogsiinayaan cuna xanuunka uu sababo dureegu. Si aad si dhaqsaa uga bogsato cuna xanuunka, waxaad malqaacad barkeed oo milixa ku dartaa glaas biyo ah oo diiran intaa kadibna cab. Afar, waxay dhimayaan miisaankaaga. Haddii aad rabto inaad miisaankaaga hoos u dhigto, hilib badanna iska rido, biyaha diiran oo aad cabtaa si weyn ayay kaaga caawinayaan arrinta. Biyaha diirani waxay kordhinayaan heerkulka jirkaaga, taasina waxay sare u qaadaysaa xawliga dheefshiidkaaga, taasi oo sababaysa in jirkaagu u gubo kaloris badan. Si aad weliba faa'iidadooda u sii badiso, waxaad subaxdii cabtaa galaas biyo ah oo diiran oo aad liin dhanaan ku dartay. Shan, waxay horumariyaan wareegga dhiigga. Cabista biyaha diirani waxay kaa caawinayaan in habdhiska wareegga dhiiggaagu horumaro, taasina waxay muhiim u tahay in dhiiggu si fiican u gaaro jirkaaga, si oksijiinta iyo nafaqooyinka kala duwani ay u gaaraan. Markaad biyo diiran cabto, baruurta ku kaydsan jirkaaga ayaa gubata, taasina waxay horumarinaysaa wareegga dhiigga, sidoo kalena waxay ka saarayaan jirkaaga sunta khatarta ah. Lix, waxay hoos u dhigaan gabowga. Cabista biyaha diirani waxay u fiican yihiin maqaarkaaga, waxay jirka ka saaraan sunta iyo wasakhaha kale, sumahaasi oo qayb weyn ka qaata inaad hore u gabowdo iyo sidoo kale dhibaatooyin caafimaad oo kala duwan. Sidoo kale biyaha diirani waxay kaa caawinayaan in unugyada jirkaagu ay dib u habaysmaan, taasina waxay maqaarka jirkaaga ka dhigaysaa mid iftiimaya oo daayar. Toddoba, hurdo aad u fiican. Haddii ay dhibaato ka haysato inaad hesho hurdo fiican, inaad sii kabato galaas biyo ah oo diiran ka hor intaanad seexani waxay kaa caawin doontaa inaad u seexato sida ubadka oo kale. Biyaha diirani waxay sare u qaadayaan heerkulka hoose ee jirkaaga, taasina waxay dejinaysaa jirkaaga iyo neefisyadaada, waxaanad seexan doontaa hurdo deggan oo tayo leh, aroortiina waxaad soo kici doontaa adigoo fresh ah. Sideed, waxay jirkaaga ka saarayaan sunta. Biyaha diirani sidoo kale waxay nadiifinayaan jirkaaga iyagoo sunta ka saaraya. Markaad cabto dhowr koob oo biyo diiran ah, waxaa dhacaysa in heerkulka jirkaagu uu sare u kaco, dhididna uu kaa soo baxo si uu jirkaagu u qaboobo. Dhididka kaa soo baxayaana wuxuu jirkaaga ka soo saarayaa sun badan oo ku jirta. Rajeynayaan muuqaalkani ku caawiyey, like saar, taabo subscribe si aad ula socoto muuqaalada dambe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waa anigoo Cabdisaaq Faaraxa, tan iyo kulankeenna kan xiga, hadda Allah wada leedmo nabaday.